bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee sheekadeenii taxanaha ahayd ee alfa leyla wa leyla qaybteedii saddexaad. qaybtii labaad waxa ay inoo maraysay markii uu wasiirka ku yiri gabadhiisa waxaan kaaga cabsanayaa inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu ninka beeraleyda lahaa. haddaba dibigaasi maxaa ku dhacay ayay inoo maraysay. haddii aan meesheeda kasii ambaqaadno qaybta saddexaad waxa ay tahay wasiirkii gabadhiisii wuxuu ku yiri ogow gabadhaydiyey inuu jiray nin beeraley xoolo dhaqato ahaan jiray, wuxuuna lahaa xaas iyo caruur. ninkaas alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay aqoonta luuqadaha xayawaanaadka iyo shimbiraha, laakiin hadduu ka xog waramo uu dhimanayo. ninkaas beeraleyda ahi wuxuu lahaa dameer iyo dibi. dameerka shaqadiisa waxay ahayd in ninka raaco ee meeshuu doono ku aado, halka dibigiina shaqadiisa ahayd subaxii ilaa galabtii beerta in lagu falo. maalintii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii isagoo iska fadhiya oo cawskana iska cunaya, biyahana ag yaalaan. wuxuu ku yidhi way kuu dhactay aniga waan daalay oo tacbaan ayaan ahay, sidii beer la iigu falaayay, laakiin adiga halkan ayaad cawska iska ruugaysaa, shaqo badanna ma qabatid. markaas ayuu dameerkii yidhi talo aniga kuu haya, beri markii lagu yimaado oo xariga iyo tiirka yaambada beerta lagu falayo lagugu xiro, iska fadhiiso, hana istaagin xitaa hadday ku garaacaan. haddii aad kacdana mar kale fadhiiso. markay dareemaan tabardari waxay kuu keenayaan bal iyo caws si aad xoog u yeelato, ee ha cunin cuntada iyo cabistana jooji ilaa 2 maalin. sidaas ayaad shaqada badan kaga nasan kartaa. ninkii beeraleyda ahaa sheekadoodii ayuu maqlay wuuna la yaabay. subaxii ku xigay markii la gaaray ayuu dibigii diiday inuu kaco, si kasta oo la isugu dayay waa kici waayay. markaas ayuu ninkii beeraleyda ahaa yidhi dameerka ha la wado oo beerta ha lagu falo. markaas ayaa dameerkii la waday oo maalintii dhan beerta lagu falaayay. galabkii markii uu dameerkii xerada ku soo laabtay waxa uu mahad celiyey dibigii abaalka uu u sameeyey iyo talada uu siiyey, laakiin dameerkii uma uusan jawaabin, isagoo si xun uga shalaayay in taladaas isaga siiyey dibiga. maalintii labaad ninkii beeraleyda ahaa wuxuu u yimid dameerkii isagoo dibiga faraha ka qaaday. mar labaad ayaana beertii lagu soo falay. galabtii isagoo tacbaan ah markuu ku soo laabtay xeradii waxaa mar kale u mahad celiyey dibigii. laakiin dameerkii ayaa markaan ku yidhi dibigii aniga waan kuu naseexayn, waayo waxaan maanta maqlay ninka beeraleyda oo shaqaalihiisa ku leh haddii beri dibiga kici waayo waxaad u geysaan kawaanlaha si uu u qalo, wax faa'iido laguma qabee marba hadduusan beerta fali karin. markuu dibiga hadalkaas maqlay ayuu haddana dameerkii u mahad celiyey, wuxuuna yidhi beri waan hawl bilaabi doonaa. ninkii beeraleyda ahaa sheekadaasna wuu maqlayaa. subaxii markii la gaaray dibigii wuxuu bilaabay inuu wax badan cuno isagoo shaqo isku diyaarinaya. subaxii markii la gaaray ninkii beeraleyda ahaa uu arkay fagfagta dibiga ka muuqata iyo siduu shaqo diyaar ugu yahay ayuu qosol la dhacay. naagtiisii oo meesha ka dhoweyd ayaa waxay tidhi maxaad ku qoslaysaa? markaas ayuu ku yidhi haddaan kuu sheego waan dhimanaa. waxay tidhi ii sheeg xitaa haddaad dhimanayso. markay ku adkaysatay ayuu ninkii dadkii isugu wacay si uu u dardaarmo. dadkii ayaa isku dayay in ay naagta la hadlaan oo celiyaan, laakiin waa ka diiday. waxayna tidhi waan ogahay anigu iigu qoslayaa, ee ha ii sheego wuxuu ku qoslayo xitaa haddii uu dhimanayo. ninka beeraleyda ah naagtiisa aad ayuu u jeclaa,
wuxuu go'aansaday inuu u sheego, wuxuuna aaday gurigiisa si uu 2 rakaco sunna u tukado. Isagoo guriga ku dhex jiro ayuu wuxuu maqlay eygii guriga u joogay oo diiqa la hadlaya, wuxuuna ku yidhi, diiqow, adiga halkan ayaad 50 dooro iska dhex fadhisaa, saaxiibkeenna wuu dhiman rabaa. Markaas ayuu diiqii yidhi, wallaahi saaxiibkeen haddii uu caqli leeyahay naagta wuu iska edbin lahaa, aniga 50kaas dooro ayaa ii joogta, middan hadday iga xanaaqdo inta edbiyo ayaan kuwa kale dhexda ka galaa. Waxaase fiicnaan lahayd in saaxiibkeena naagtiisa edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso. Ninkii beeralayda ahaana hadalkii ayuu maqlayaa, kadib ayuu soo baxay, wuxuuna u yeeray naagtiisa, wuxuuna ku yidhi, qolka soo gal, gooni ayaan kuugu sheegayaaye. Markay qolkii soo gashay ayuu si daran u garaacay ilaa ay ka qayliso, waan toobadkeenana ka tiraahdo. Halkaas ayay naagtii hadalkeedii uga noqotay, dadkiina ku farxeen maadaama ay nolosha ninkii badbaaday. Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisi ku yidhi, adigana sidii dameerkaas oo kale inay kugu dhacdo ayaan ka baqaa. intaad isleedahay dad kale badbaadi, naftaada halis ha gelin. Markii Shahrazad maqashay sheekadaas ayay waxay tidhi, wixii dhacayo ha dhaceen, boqorkan ii guuri, anigaa diyaar u ah. Sidii ayaa gabadhii boqorka loogu guuriyey, waxayna gabadhii Shahrazad ahayd la sii dardaarantay walaasheed ka yar ee Dunyazaad, iyadoo ku tidhi, markii boqorka la ii geeyo waxaan kaa codsanayaa habeenkaas markii uu dantiisa iga bogto inaad habeenkaas wehel ii noqoto. Haddii uu ogolaado waxaad igu dhahdaa, baayoy, maad nooga sheekaysid sheeko cajiib ah oo ka mid ah sheekooyinkaadii halaasiga ahaa, maadaama aad beri naga tegaysid laguna dilaayo. aniga insha Allah sheeko aan boqorka kaga takhaluso ayaan bilaabaa. Kadibna gabadhii sidii ayaa lagu galbiyey. Markii boqorkii loo geeyey ayay gabadhii Shahrazad ahayd ooysay. Markaas ayaa boqor Shahriyaar yiri, maxaad u ooyeysaa? Waxay tiri, waxaa jirto gabar walaashayda ah oo iga yar, waxaana rabaa inaan sagootiyo ee ii ogolow. Markaas ayuu u ogolaaday. Kadib markii Dunyazaad timaaday ayay habsiisay iyadoo sagootinaysa. Markaas ayay Dunyazaad tiri, abaayoy, maad nooga sheekaysid sheekooyinkaagii halaasiga ahaa mid ka mid ah. Markaas ayay Shahrazad tiri, waan kaaga sheekaynayaa haddii boqorka noo ogolaado. Markuu boqor Shahriyaar hadalkaas maqlay ayuu yidhi, bal sheeg, aan maqalne sheekooyinkaas mid ka mid ah. Habeenkii koowaad Shahrazad waxay sheekadii ku bilowday sida tan. Waxaa isoo gaaray boqorow inuu jiray nin taajir ahaa oo xoolo badan iyo caruurba lahaa, wuxuuna ahaa nin aamin ah. Sidaas darteed bay dadka xoolahooda ugu dhiiban jireen. Maalintii dambe ayuu ninkii safar galay, wuxuu socdaba markii dambe wuxuu harsaday geed si uu u nasto. Cabaar markii uu geedkii fadhiyey ayuu kolay uu watay kala soo baxay xoogaa timir ah, isagoo bilaabay inuu cuno. Wuxuuna timirta lafteeda ku tuurayay meel u dhow. Waxyar kadib waxaa agtiisa ka kacay boor aad u weyn. Hadduu sii fiiriyey waaba cirfiid aad u weyn oo gacanta ku sita seef qaro weyn aadna u af badan. Cirfiidkii sidii u soo socday wuxuu kor yimaaday ninkii taajirka ahaa, wuxuuna ku yidhi, waan ku dilayaa sidaad wiilkayga u dishay. Markaas ayuu ninkii taajirka ahaa yidhi, sideen wiilkaaga ku dilay? maba arkine. Cirfiidkii wuxuu yidhi, adiga markaad timirta cunaysay laftii aad tuuraysay waxay wadnaha uga dhacday wiilkayga oo isla goobtii ku dhintay. Sidaas darteed qiyaas ahaana ayaana kuu dilayaa. Markaas ayuu taajirkii yidhi, aniga kama warqabin inuu wiilkaaga meesha joogay ee isakay cafi. Hase yeeshee jinkii waa diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu wiilkiisa u qisaasi doono. Markaas ayuu ninkii taajirka ahaa yidhi, cirfi
wiilyahow, aniga waxaan gacanta ku hayaa xoolo badan oo ay dad leeyihiin, kuwaas oo ammaan ahaan iigu dhiibteen. Waxaana leeyahay xaas iyo carruur, ee ifasax si aan qof kasta xaqiisii u soo siiyo. Waxaana kuu ballanqaadayaa markaan qof kasta xaqiisa soo siiyo inaan kuu soo noqon doono si aad wiilkaaga iigu qisaasto. Hadalkaygana Allah ayaa wakiil iiga ah. Markaas ayuu jinnigii ka oggolaaday. Sidii ayuu ninkii ku soo baxay, wuxuuna yimid magaaladii uu deganaa, isagoo isugu wacay dhammaan dadkii iyo ehelkiisii si uu qof kasta xaqiisa u siiyo. Markuu dhammaan dadkii xaqooda siiyey, ayuu u sheegay siday wax u jiraan iyo halka uu marayo. Markaas ayay dhammaan qoyskiisii iyo ehelkiisii wada ooyeen, iyaga oo sagootiyey aadna uga xun siday wax u dhaceen. Ninka maadaama uu ballan qaaday si uu ballantiisa u oofiyo, markuu qof kasta xaqiisa siiyey ayuu soo baxay, isagoo soo aaday halkii uu jinniga kula ballansanaa. Wuxuu soo socdaba isagoo karfantiisa wata. Markuu yimaaday geedkii hoostiisa ayuu iska fadhiistay. wuuna iska ooyey. Xoogaa kadib, isagoo ooynaya, waxaa meeshii soo maray oday wata deero. Wuxuu salaamay ninkii, wuuna wareystay, wuxuuna ku yidhi, maxaa keliga halkan oo ah boholo galeen jinniyada ku nool yihiin ku fariisiyey oo aad ugu ooyeysaa? Ninkii taajirka ahaa ayaa uga sheekeeyey siday wax u dhaceen. Markaas ayuu odaygii go'aansaday inuusan ka tegin ilaa uu ka ogaado sheekadan halka ay ku dhammaan doonto. Iyagoo meeshii sidii u fadhiya ayaa waxaa yimid oo waddadii soo maray nin laba ay wata. Iswaraysi kadib ayay u sheegeen siday wax u jiraan. Markaas ayuu isna go'aansaday inuu meesha ka tegin oo qisada dhammaadkeeda ogaado. Iyagoo sidii meeshii u sii fadhiya ayaa haddana waxaa soo maray waddada nin baqal wata. Iswaraysi kadib markay u xog warameen ayuu isna go'aansaday inuu sheekada dhammaadkeeda ogaado. Afartoodii oo meesha sidii u fadhiya ayaa waxaa u yimid cirfiidkii oo seeftiisii qarada weyneyd wata. Wuxuuna soo qabsaday ninkii taajirka ahaa si uu wiilkiisa ugu qisaaso. Markaas ayaa waxaa hadlay odaygii deerada watay, wuxuuna yidhi, jinniyow taajkii boqoradow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekada na dhex martay aniga iyo deeradan oo aad ka hesho, ninkan dhiiggiisa 3 meelood meel ma ii hibaynaysaa? Markaas ayuu cirfiidkii yidhi, haddii ay i cajabiso, haa, waan kuu hibaynayaa. Markaas ayuu odaygii sheekada ku bilaabay sidan: deeradana aad u jeedo waa xaaskayga, ahna ina adeertay. Iyadoo yar ayaan guursaday. Muddo markaan isqabnay oo waxna ii dhali weyday ayaan waxaan samaystay jaariyad. Waxayna ii dhashay wiil aad u qurux badan, wejigiisana uu ifayo sidii dayax 15aad ah. Waxba yaanan war kugu daaline. Maalintii dambe ayaan safar aaday. Markaan baxay ayay naagtayda oo sixirka wax ka taqaanay sixirtay wiilkaygii iyo hooyadiisba, iyadoo ka dhigtay lo iyo dibi. Kadibna waxay u dhiibtay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa. Markaan muddo kadib safarkii ka soo laabtay oo aan reerkii imid, ayay naagtii ii sheegtay inay jaariyaddii dhimatay, wiilkaygiina la waayay meel uu jaani cirib dhigay. Aniga arrintaas aad ayaan uga murugooday. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in la gaaray ciidii udxiyada. Anna si aan udxiyo u qalo ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ayaan waxaan ku yidhi, lo aad u buuran ii soo qabo. Markaas ayuu ii soo qabtay lo'dii jaariyadda ahayd. Markii la ii keenay ayay rafatay oo oysay. Anigoo yaaban ayaan qalay, laakiin waxba way ka soo bixi waayeen. Kaliya waxay noqotay lafo iyo maqaar. Aniga arrintaas aad ayaan ula yaabay. Markaas ayaan ninkii xoolaha ii qaabilsanaa
ku yidhi ii keen dibi maadaama lo'dii hore hilib laga waayay, balse haddana wuxuu ii keenay wiilkaygii dibiga ahaa. Markii la ii keenay ayuu asna ooyay oo raftay. Inta ka yaabay ayaan ku dhahay, war iga wad dibigan ee mid kale ii keen. Markaas ayaa mid kale la ii keenay oo qalay, laakiin waxaad ogaataa waxaas dhan dhacayaan naagtayda wayna daawanaysaa. Markii sheekada halkaas marayso ayay Shaharzad ogaatay in subaxii la gaaray. Markaas ayay sheekadii iyo hadalkii uu bannaanaa joojisay. Markaas ayay walaasheeda ka yareed ee Dunyasad tiri, maxaa ka macaan badan abbaayo sheekadaada, waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhammaystirto. Markaas ayay Shaharzad tiri, haddii boqorka ii ogolaado inaan noolaado, sheekada waan dhammaystiri doonaa habeen dambe. Sidoo kalena waxaa idin sii sheegi doonaa sheekadan mid ka sii fiican. Markaas ayuu boqor Shahriyar is yidhi, waa sheeko xiiso leh ee ha dilin ilaa ay sheekada ka dhammayso. Sidii ayuuna ku go'aansaday inuusan dilin ilaa ay sheekada ka dhammayso. Subaxii markii la gaaray waxaa yimid wasiirkii gabadhii dhalay oo karfanteedii wada, aad u murugaysan, balse markuu ogaaday in gabadhiisii nooshahay wuu la yaabay, aadna wuu u farxay. haddaba daawadayaal intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa sheekadii Alfa Layla wa Layla qaybteedii 3. intaan sheekadana mid lamada ama qaybteedii 4 ku kulmi doono waxaan kaga tagnaa sida iyo amaana Allah.